السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرايا فيلين تشينيس كوميدي اولو مجا عابو When I get home my wife always pretend to be dead معنا قريجا مركا اما دحاس جيجا واحد انت اسكاديكتا لايجا سارا مهات سنين فيلين كو حقو بلاوانا جون كاقامي اي حاس كيسا چي كاقامي وحيكونو ليهن توكيو مركا جون كاقامي وحويري macnaha qofka binaaadanka haduu guursado uu guurkiisa 3 sano ka soo wareegato labadaas qof waa la isugu talagalay marka xaaskiisa hore wey ka tagtay midaanu guursaday oo hadda qabo Chika Gami marka waxay go'aan ku gaareen noloshooda inta ka dhiman inay wada qaybsadaan hadii isfahmi waayaan meeshii ku kala dareeraan maalin maalmaha kamida Junka Gami wuxuu ka soo laabtay shaqadii gurigii uu imaaday albaabkii uu qaraacay laakiin wax ka fura muusan jirin wuu yaabay markaa Joon wuxuu wata marka fura isbeer ah albaabkii uu ku furay guduhu soo galay wuxuu arkay xaaskiisa Chi oo afka dhig ka socdo oo dhulka jiifto wuu shakiyay markaa wuxuu isiri maxaa ku dhacay Chi Chi maxaa kugu dhacay qali manosha miswaad dhimatay markaa wuxuu soo xasuustay waqtiyada quruxda badnaa isla soo qaateen inay macnaha balan ka qaado xilliga arooskii tiri adiga hayga hor dhiman anigan kama hor dhimanayo marka uu yaabay kadib wuxuu soo xasuustay inuu ambulance waco asagoo taleefankiisa wici rabo ee gacanta ka qabatay brand waaye isla markaa ninkaana wuu naxbuqay isla markaa waxa ku tir war jikada imaanay oo casha wada cunaynaa soo dhaqso cashadii u soo diyaarsay ay ka wada cashayna waxa ku yiri nyaanyada oo lagu darsado jibsiga isku daa ayadoo qoslaysay kursiga ka dhacday kadib waxay tirinay caadi ma tiid mid kale igamaadan quusan nin fiican baa tahay subax dambe shaqada asagu u socdo waxay ku tiri laabti i geli ama i dhunka hal mar ninka uu diiday ayadan laabti xoog u gelisay kadib waxay ku tiri waxaa laga yaabaa inaan is arkin imaanta noogu ka dambeyso haddana iska sii soco qashinkii uu soo qaaday subax wanaagsan kadib shaqaalada waxay aragtay dhiig inuu ku jiro bacda way ka shakisa marka waxa istir ninkan ama u dilaya habeen isla marka Joon oo xafiiskiisa joogo saaxiibkiisana wuxuu ku yiri war hedda xaaskayga brand xun ay igu sameysay wadnaa iga soo dhici rabinayo aad baan u naxay xitaa waa qeeliyey aniga marka waa ka shakiyey gabadhaas wax maa ka qaldan mise waxay rabtaa inaan kala tagno waxaa u malaynaa gabadhaas inaa wada joogtaan ay rabtaa muddo 3 sano ay wax ka badan haddaba waxaa dhacday marka shaqada markuu yara dhameeyey inuu fariin u soo diro uu ku yiraahdo waa soo socda casho fiicanay diyaari ayadan waxay tiri waa xilliga brand fiican kugu sameyn lahaa waxay diyaarsatay alaabtii dharkii iska bedeshay kadib waxay u sameysay waxay xaas feejiyay madaxa gashatay wax dhimatay iska dhigtay Chi Chi ayuu ku yiri intuu guriga soo galnaa maxaa ka qaldan madaxii ka soo jiiday kadib waxay ku tiri brand waaye maalin ba maalinta ka sii dambeysa xaaskiisa Chi waxay iska dhigaysay qof brand sameynayo mindi iska taageysay ninka marka uu ka shakiyay waxay wuxuu isiri gabadha maxaa ka qaldan mar walba waxay sameynay mar ayado xabad lagu haayo mar ayado si ah mar ayado waran ka taagan yahay madaxa falaar oo madaxa laga geliyay oo brand waaye aniga marka gabadhaan waxa ka qaldan waa fahmi waaye sababtoo ah shaki badan ay ugu dishay inaad gurigaas xataa marmar imaan waayo maal maalmaha kamida marka aniga qashinkii tuurayo tii shaqaalaha ahayd ay aragtay qashinkii fiirisay mindi ku dhex aragtay mindidan dhiiggii lahayd marka waxa istiri gabadhii u dilasho ninkan wariya kale gabadhii aad dishamaya tuugii xunka booliisan kugu wacana ruuxa sabrank waa caadi iska dhiga kii shaqada wax walba la socodsiiyey marka wuxuu ugu yiri gabadhaasna waa inaa xal ka gaarta Joon saaxiibkiisu wuxuu uga sheekeeyay gabadhan Chi sida isku barteen wuxuu yiri aniga waxaan ka shaqeyn jiray meel bustage ah maalmaha kamida aniga oo rabo gaariga inaan raaco gaariga iga ortay gabadhaana wadada ku arkay Chi ahayd kadib waxay keentay hoteelka wada cabar ka shaqeeyay gabadha marka ayadoo 4 sano jirto iyo waalidiintooda ay dhinteen kadib meesha maqaayadda waxaa lahaa adeerkeed kadib Chi cuntay oo keentay waxay tiri cuntada ugu macaan China waa cuntadaan ay tijaabi saaxiibkiisuna wuxuu ku yiri waaw war gabadha jacayl far badan isla soo marteenay waxay idin kugu rajaynaa waqti badan inaad wada qaadataan xaafadii uu imaaday wuxuu arkay qoftiisii oo jeeftahay
Buraanka sidii uu waday markaan falaaro badana ka taagan caloosha meel walba, uu ku soo orday xuddamca inuu kiciyo wuxuu arkay surwaalkeeda inuu ku dhegan yahay lacagtay ku soo iibisay. Marka saaxiibkii subax dambe wuxuu ku yiri, gabadhan Buraankii igu sameynaysa xaaskayga ah inaan la ciyaaro waaye, aan arko bal ayadana waxay sameyn doonto. Juun wuxuu lahaa, gabadha xaaskaada ah waxaan dhan way iska dayn doontaa, laakiin weli meeshii ka sii waday. Waxayna ku tiri, saaxiib, aniga weliga igama guuleysanaysid, ee isdeji caad iska dhig, anagaa Buraanka layga soo gaaray. Maalin markii waxay iska dhigtay qof aad u dhintay, mindidii uu ka saaray waraaqada isku qortay kadib dhabarkii ka qanintay wuu qeeliyay ninka. Maalin maalimaha ka mid a, John iyo saaxiibkiisa ay wada shaqayn jireena isoo raacay. Kadib wuxuu ku yiri, saaxiiba, intaan ka badan ka daray waa kala tegeynaa. Marka Chi waxay tiri, anigii gabadhaan waa isla ciyaareynaa, qofkii raayo aa qaadanaya xaaskaas caaga ah. Kadib waxaa raysay Chi sababtoo ah waxay ka qayb gali jirtay ciyaaro waaweyn. Baalkii soo qaadatay muddo 6 sano isqabnaa anigii xaaskayga, aadaan ugu faraxsanahay. Maalin maalimaha ka mid a, shaqadii aan kasoo noqday waxaa arkay ayadoo u labisatay sida 2030 oo kale sida loo labisan doono. Markaas igu tiri, ciyaartan haddaa iga raysid lacagaan ku siinayaa ee meela ciyaareysa, aniga waxaan ma aqaana iga daa saaxiibay. Marka Chi waxay xisaabinaysay inta noloshooda isla qaybsan doonaan. Ninkan su'aalaa la weydiinaya laakiin jawaab dhan muu siinayn ma aqaanay uu ku dhahaayay. Bis gabadhaa marka waxay ku tiri, saaxiibay, aniga ninkayga inaan kala tagnaa rabaa Siyoon sababtoo ah waa fahmi waaye dhaqankiisa. Maxaa dhacay ninka, nin xunba muu noqday? Haa, aniga xataa ninkayga Jung waa nacay, waan kala tegeynaa. Marka meel oo baari imaaday, ninkan wuxuu yiri, go'aanka ugu fiican waa oo la qaato kala tegidda sababtoo ah labada qof way kala nafisayaan, marka saasaa wanaagsan. Ninkan marka shaqadii uu kasoo laabtay xaaskiisa wuxuu ku yiri, oo xaaskaygiiyaan jeclaa seeta xaafaddii wada imaadeen. Chi waxay warbixin ku heshay aabeed in wadnaha laga qabtay, islamarkaa waxay go'aan ku gaareen inay tareen soo raacaan meeshii imaadaan. Aabeed wuu la hadli waayey, kadib banaankii usoo baxday. Wiilkan wuxuu ku yiri, xaaskayga markii dhimatay ilaa haddadan weli waa ka fikiraa, waan jeclahay gabadhan Chiina, yaraanteedii waxaan samayn jirtay ee hawu bixin qoftana wada noolaadaa iga soo furin gabadha. Haddaba filinku wuxuu ku dhammaanayaa Jung oo iska dhigaa qofdii, waa Frank waaye. Islamarkaas gabadha waxay ku leedahay, waa iga naxisay, iga tag saaxiibo. Filinkana goobtaanu ku dhammaanayaa. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena Haqsiin TV. Haddaa ku cusubtaa subscribe, filimo badanaa soo wadaa. Thanks.